waxaan halka ka salaamayaa baahda GYL Group Media iyo wariye Adnaan Ismaaciil Xirse oo maanta igu soo dhaweeyay halkan xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hamburg. Runtii waa fursad weyn oo aan doonayay inaan kula kulmo baahda GYL Media Group. Waana fursad qaali ah, aad baan igu mahadsan yahay fursadda ay siiyeen inaan iyagana la kulmo, bulshadaydana aan la wadaago wixii arahay aan maanta qabo. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo arrimo yar oo ku saabsan ama aan kaga hadlayo dalkii hooyo ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, oo aan dhowr qodob doonayaa inaan ka taataabto sida arrimaha waxqabadka xukuumadda cusub ee dhalatay 2017 bishii November ee uu hoggaamiyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddaasi oo wax badan dhaxashay, waxaa badan ee ay dhaxashay waxaa ka mid ahaa mashaariic badan oo qabya ahayd tii ay si aanba qaaday dhammaystirkeeda iyo hagaajinteeda, iyadoo aad iyo aad runtii u dabaqabatay say dabac badan oo dhacay intii xukuumaddii hore kala guurka ku jirtay, isu ururin badan samaysay, wax badan oo maamulkii dabcay isu geejintiisa iyo isu ururintiisa ka qabatay dhammaystirka mashaariicihii hore sida barnaamijyada DBOL ka wado magaalada Berbera oo dhammaystirkeeda ay xukuumaddani u guntatay, iyo barnaamijyada ay ka mid yihiin shaqo qaran, la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo waxyaabo badan oo kaloo aan halkan lagu soo koobi karin. Taas waan uga mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisaba. Aad iyo aad baanaan ugu bogaadinayaa howlaha ay qabteen iyo isu dheelitirka dhammaan howlihii qabyada ka ahaa xukuumaddii hore. Taasi waa mahadnaqa xukuumadda iyo howlqabadkeeda. Haddaan qodobka labaad usoo gudbo, arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii xisbiyadu ay dhowaan gaadheen, runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Wuxuu ahaa runtii heshiis weyn oo fiican, inkastoo ay qurux badnayd inay marka horeba intaan beesha caalamku aanay soo dhex gelinin inay iyagu heshiiyaan. Tusaale ahaan, arrimaha la isku hayay waxay ahayn arrimo dhinaca sharci ah oo ay ahayd in sharciga iyo shuruucda dalka taalla un dib loo eego. Tusaale ahaan, komishinka qaranka oo la isku hayay ma todobuu noqonayaa iyo ma sagaal buu noqonayaa. Runtii arrinkaasi wuxuu ahaa arrin ay ahayd in sharciga loola noqdo, ay ahayd in haddii baydankeeda leeyahay muxuu sharciganu qabaa la yidhaaho. Tusaale ahaan, komishinka qaranka waxaa la aasaasay sanadkii 2001 baa la aasaasay. Waxay ahayd in 2001 sharcigii la aasaasay xeer nambar 21 dib loogu noqdo oo laysla eego. Xeerkaasina wuxuu dhigayaa komishinka qaranku waa 7 xubnood. Todobada xubnood ee uu yahay in lagu ilaaliyo ama wax laga bedelo oo dib laysugula noqdo hay-adii sharci dejinta dalka. Taasun bay ahayd. Runtii anigu markan eego ma qabo in laga dhigo 9 xubnood komishinka doorashooyinka qaranka sababo badan oo jira awgood. Tusaale ahaan, komishinka doorashooyinka qaranka waa 7 xubnood. Komishinno badan baynu leenahay ka doorashooyinka oo kaliya ma lihin. Waxaanu leenahay guddiga cadaaladda qaranka, waxaanu leenahay guddiga xuquuqal insaanka, waxaanu leenahay guddiga hadeeba xugmaayo qandaraasyada qaranka, guddiyo badan baynu leenahay National Committee. Guddiyadaas waxay ahayd in un 7 xubnood bay ahayn, in 7 xubnood un loo raaca bay ahayd. Taasun baanay sharcigu noqonayaa. Imikana waxa aan anigu qabaa in 7 loo daayo, waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa idaa ka sara dabaaqin fasad almaraq, war haddii kuugtu badato maraqaa xumaada. Waana run haddii komishinkeennu bato in go'aan qaadashadooduna ay noqonayso dhinacyo badan iyo wax jiitama. Runtii xisbiyada mucaaradkana waxaa looga fadhiyey inay ku dhiiradaan doorashada oo ay doorashada galaan si ay u helaan xubno matala iyaga
oo aragtidooda golayaasha qaranka dhexdooda kaga dooda oo difaaca. Tusaale ahaan, haddaan soo qaato xisbiga kulmiya oon golihiisa dhexe ka mid ahaa sanadkii 2005-tii, wuxuu doorashada ku galay isagoon wax xubinaba kulahayn. Waxay ahayd geesinimo siyaasadeed oo u qaatay guddoomiyihii xisbigaasi waqtiga, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo danaynayay in la helo xubno xambaara aragtida xisbiga oo golayaasha qaranka geeya, ayuu taa ku dhiiraday. Waxayna ahayd aragti siyaasi bisil oo caafimaad qabaa u qaatay. Waxay ahayd xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadan, inuu kusoo dhiirado oo uu aqbalo ama uu ku tuquntuqiyo doorashada inay xukuumaddu gasho, waayo maanta isagaa cidlo ka taagan xubnihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Taasi waxay dan u ahayd xisbiyada mucaaradka, iminkana caanada tiba dabadood la qabay. Haddii lagu heshiiyey in golayaashu hadday isku raacaan sidaa la aqbalo, runtii waan soo dhaweynayaa, laakiin anigu aragtideeda siyaasiga ka shaqsi ahaan ma qabo in 7 xubnood la dhaafiyo. Waxaan qabaa Soomaaliland in doorashadu ay dan u tahay in dalka doorashooyin caafimaad qaba ka dhacaan. Waxaanu ognahay doorasho dalka ka dhacdo oo baarlamaan 2005-tii bisha 9-aad baynu ugu dambeysay xildhibaanadii waqtiga la doortay. Waxaan odhan karaa waxba kamaynaan faa'iidin maanta. Xeer quruxo wanaagsan oo inooga tageen ma jirto. Soomaaliland waxay u baahan tahay xeerarka ciqaabta guud iyo xeerarka habka madaniga oo ay in badan oo 80 sano jirtay aanay lahayn, oo weli waxaa lagu xukumaa xeerkii dowladihii rayidka ahaa Soomaaliyadii hore iyo tii Maxamed Siyaad Barre aynu la dagaalanay ay meel mariyeen baa weli lagu dhaqmaa. Waa nasiib darro inoomay ansixin xeerka oo xeerar inoomay sameyn golayaashana wax loo samaystaa inay xeerar maxay ahdeen ay alkumaan ama sameeyaan. Waxaynu u baahanahay xeerarka kala xadaynta ganacsiga, waxaynu u baahanahay xeerka abuurista constitutional court, maxkamad dastuuriya oo wixii yimaada marba loola noqon lahaa maadaama ay weli isku jiraan maxkamadda dastuuriga iyo maxkamaddii sare. Waxaynu u baahanahay xeerar badan oo dalkani u baahan yahay, xeer nidaamiyayaal badan buu u baahan yahay dalkani. Marka waxaynu u baahanahay xeerarka shaqaalaha oo tifatiran oo dhammaystiran. Wax badan oo xeeraro aynu u baahnayn baa maxayde maanta aynu baahi u qabnaa. Waxaan u baahanahay xeerka ugu muhiimsan ee ugu laf dhabarta oo ah xeerka kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada. Tusaale ahaan, waxaa dalka inoo jooga ilaa 8 gobol oo madaxweynayaashii kala dambeeyey hadday Riyaalo tahay, hadday Siilaanyo tahay, ay magacaabeen oo aan dastuurkana ku qorayn, xeerarka dalkana weli ku jirin. Oo u baahan iyaga laftoodu ama in la meel mariyo baarlamaanku baaskareeyo ama in meesha laga saaro. Degmooyin badan baa jira, xuduudihii goboladu ma kala sugna. Waxyaabahaasoo dhan oo isku maxay ahday cayn iyo bayd go-aan bay ahayd inay wax ka sameeyaan ama ay wax ka qabtaan. Marka waa nasiib darro. Waxaynu ognahay ragga aynu dooranay 2005-tii qaar badani inay maalintii la doortay dalka ugu dambeysa jaamacada iska galeen, qaar badani oo ay dibada u dhoofeen. Waxaynu ognahay qaar aan hal dibeydba ka qayb gelin ilaa maalintii la doortay. Ilaa maanta golaha mushaharka qaata iska dhex fadhiya, iska daaxeer ay sameeyaan iyo barnaamij ay keenaan, aan hal dood oo qaranka ama xumaana ama samaana aan ka qayb gelino mushaharka aan ku qaata kuraasida. Waa nasiib darro. Soomaaliland waxaan oran karaa 15 sano ay naga luntay ayaanu golaha ka faa'iidnay wax kale kamaynaan faa'iidin. Runtiina waa ragga maanta kuraasida laga kicin kar la'yahay. Marka waxaan anigu oran lahaa doorashada madaxweynuhu runtii aad ha ugu dadaalo in doorashada la qabto, xisbida mucaaradka ayna hala garab galaan. Arrinta saami qaybinta ee gobollada Soomaaliland qaarkood ka hadlayaan sida gobolka Awdal oo kale, way fiican yihiin dadku inay xuquuqdooda ka hadlaan, wax eeban anigu uma arko. Laakiin waxaan ognahay Soomaaliland barigeeda oo dhulkii intii badnaa inaga xigo, khaasatan sida bariga Sool, sida bariga Sanaag oo kale, in aanay maanta doorashadeennuna gaarsiisnayn diiwaangelinna hadalkeeda badaa. Runtii way fiican tahay dadku tiradooda inay wax ku qaataan, mana qabo inaan cidna tiradeeda wax lagu siin. Laakiin dhibaatada taalla waxay tahay dad waddanka inala leh oo dalka inala degan oo Soomaaliland darisa oo xuquuqdeennu leenahay ku leh, ayaa dhibaato political conflict ka jira bariga Soomaaliland oo inagaga imanaya dhinaca Soomaaliya iyo maamul goboleedka ay Soomaaliya isku daabayna Puntland ayaa carqalad ku ah. Taasoo aan rajaynayo
in sanadada soo socda ay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda iskarabsanaya ay soo afjaraan oo xuduudda la gaadho. Runtii aad iyo aad baan maxayda doorashada u soo dhaweynayaa. Reer awdalna xaq bay u leeyihiin, laakiin waxaanu leenahay oo aan kula talinayaa walaalayaal, duruufta dalka aynu wada eegno inagoo wada Soomaaliland darisa, isjecel isna qadarinayna ayaan leeyahay. Ta kale doorashooyinku kuwa wakiilada iyo kuwa deegaanku kaliya maaha. Dalkan waxaa ka jira golo la yidhaahdo golaha guurtida. Tusaale ahaan, golaha guurtida la yidhaahdaa wuxuu ahaa golihii ummadani ay markii hore ku baraadhay, wuxuu ahaa golihii markii hore nabadda iyo kala shaqaynta xukuumadda arrimo badan soo sababay. Golahaasi maanta golihii maaha. Waxaa ugu dambeysay waqti lasoo doorto 1997, waa 22 sannadood bay iska fadhiyaan. Raggii badankiisa golaha lagu aasaasay way ka hayaameen. Wuxuu yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaala sii sido. Xaaji Cabdi baa raggii hore u dambeeyey, wax 56 nin ah ayaa ku sii dambeeya. Golaha guurtidu wuxuu golo guurti ahaa markii ay joogeen Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, markuu joogay Sheekh Axmed Nuux Fure, markuu joogay Xuseen Cali Jaamac, markuu joogay Boosh Cadde, markuu joogay haddii aba xugmaayo Quule, markuu joogay haddii aba xugmaayo Xaaji Cabdikariin, markuu joogay haddii aba xugmaayo Sheekh Yuusuf Goodaad, Sheekh Muuse Goodaad. Raggaasi way ka hayaameen, xaggii loo badnaa bay aadeen. Kuraasta qaar baa 3 sannadood 30 sannadood gashay, 3 dhaxal oo haddii aba xugmaayo 3 jiil ugu dambeeyay iska dhaxleen. Tusaale ahaan, inanka aabihii lagu soo doortay 1993 Borome, dee ee aabihii dhaxlay 2000, isna aabihii buu ka sii dhaxlay 2005 ama 2010. Waa nasiib darro. Golahaasi waxaan anigu qabaa in madaxweynuhu marka doorashada wakiilada iyo deegaanka laga soo jeesto, uu madaxweynuhu haddii aba idankeeda leeyahay uu xalka gaadho. Tusaale ahaan, anigu xalka laga gaadhay waxaan qabaa ama aan u arkaa in beelaha dib loogu celiyo, maadaama aynaan wada dooran karin labada gole, oo aynaan labada goleba doorasho wada gelin karin, oo ay fiican tahay midna in ummaddu ama beeluhu soo mandheyd kareeyaan, midna doorasho lagu yimaado, si aan check and balance-igu meesha uga bixin. Waayo beelo badan baa ku jira golayaasha maxay ahdee golaha guurtida oo kale, oo maanta aan golahii wakiilada markii la isdoortay aan xubinba kulahayn. Marka waxaan anigu qabaa in beelaha dib loogu celiyo, oo beeluhu dhiig cusub ku soo shubaan, oo sida ay ugu kala fadhiyaan maanta dib loogu celiyo iyaga, dabeedna ay dad cusub keenaan oo dadkaasi noqdaan golaha guurtida. Markaana la helo golo deegaan oo cusub iyo golo guurti oo cusub iyo golo wakiilaha cusub, markaana ta dambena madaxtooyada aynu sidaa ugu diyaar garowno. Waxaan kaloo qabaa oo aan madaxweynaha Soomaaliland usoo jeedin lahaa ama wax karadka, in ururadii siyaasadda dib loo furo. Haddii ay noqoto in wax laga bedelo xeer number 20 oo 9 laga dhigo guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waa in lagu dhiirradaa in la furo ururadii siyaasadda, oo dadka loo siiyo ogolaanshiye inay urura siyaasadeed oo waqtigii markii hore lagu talagalay 10 sano ahaa laga soo hormariyey. Tusaale ahaan, waxay taasi dawo u tahay oo ay culayska ka qaadi doontaa xukuumadda. Waxay dadka matalan khaasatan beelaha darafyada oo had iyo jeer ka cawdo yidhaahda maxay ahayd xisbiyada Soomaaliland cid gaara leh ama maxay ahayd xisbi dadka beelaha gaarka ahi leeyihiin, dad beela gaaraba xisbiyada leh, anagu beelaha anagu xisbiyada waxba kuma lihin. Waxaan ku talin lahaa si ay ugu helaan chance ay xisbiyada kaga qayb galaan ama ay urur ku furtaan oo ay ku tijaabiyaan codkooda iyo hankooda siyaasadeed, oo ay xisbiyada kaga soo qayb galaan, in la siiyo oo madaxweynuhu uu maxay ahayd haddii aba xugmaayo xisbiyada ururada furo, si dadku ay ugu helaan political rights, ay ugu helaan beelaha darafyada iyo dadkii kale muwaadiniinta Soomaaliland dhammaantood ee danaynaysa ururada siyaasaddu. Taasi waa arrimaha doorashooyinka. Haddaan ka baxo, waan halkaa ku joojiyo. Waxaan doonayaa arrimaha wadahadallada Soomaaliya. Wadahadallada Soomaaliya waxay ahayd fursad aad u weyn oo beesha caalamku doonaysay inay ugu garnaqdo Soomaaliland iyo Soomaaliya. Runtii arrinkaasi waxaa lagu soo qaaday ama lagu meelmariyay shirkii 2012 ee magaalada London ka dhacay, ayaa lagu meelmariyay shirkaasi in wadahadalladaasi dhacaan. Runtii waxay ahayd guul weyn oo loo qaaday dhinaca wanaagga, oo la doonayay in Soomaaliland iyo Soomaaliya lagu kala furdaamiyo.
dowladda ingiriiskana soo berber garaysay ama soo diyaarisay. Runtii arrinkaasi meel fiican ayuu ku bilaabmay markii Chevenin House UK London lagu qabtay. Wuxuu ahaa arrin aad u wanaagsan oo ay dowladda ingiriiska oo ah dowlad awood badan oo mandate leh oo security council-ka mimbarka ah shanta xubnooda veto gale ee rigliga ku jirta ayaa waday wasiirkeeda arrimaha dibadda William Hague ba goobjoog ka ahaa wixii ka soo baxa ama ay dowladda ingiriisku ay goobjoog ka noqoto ama dowlad kasto veto leh ay dee goobjoog ka noqotaana sidiisa ayuu dunida sharci uga yahay laanahu the mandate bay leeyihiin ka awood badan dee dunida kale waa halka waa shanta wadane siyaasadda dunida jangooya. Runtii arrinkaas niman aan xilkas ahayn oo aan caqli badan ku fikirin siyaasaddana aanu bislayn oo ahaa raggii mindida daabkeeda hayay ee ku xeeraa hogaamiyihii weynaa ee Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa arrinkaasi si aan wanaagsanayn iyagoo arrimo aynaan garanayn ka eegaya ama sheekooyin arrimo diiniya ku dabaqaya ama arrimo nugeyl siyaasadeed ahoo aan political weakness ku dabaqaya ayaa loo soo bandhigay dowladda Ingiriisku. Waxa la Ingiriisku meeshu irbad marinayo awr marinayo irbad buu ku dayaa. Wuxuu Ingiriiska yidhi bal arrinkan qolo kale soo dhiraan dhiriso oo dowlad kale oo marti qaada oo dee igala wareegta hala doono. Waxay ahayd qolada reer Soomaaliland hadii caqli jiro ama dad ay yihiin siyaasadda qawi ka ah inay diidaan oo idhaan Ingiriisow jini ninkii keenaa saarabayaan reer xamarkue arrinkan adaa keenay miiskaagu yaalla adaa imka furay adigaa dhammaystiraya. Arrinkii waa la hoos dhigay waa loo hoos geliyey. Waxay helay niman xarfaana oo ti batalyaaniya baa helay. Waxa lagu yidhi dad walaalaaba inuu nahay kana inuu nahay keera inuu nahay dowladdan oo Turkiga oo walaalaheena arrinkii aan u dhiibaynaa oo aan karaynu tagaynaa. Arrinkii way yeeleen waxa nasiib daraha ah ilaa lixdankii ilaa up to now Somaliland in mar walba political mistake uu ku dhacayo jiilka siyaasadda uu hoggaaminayo. Runtii aad baan uga xumahay waa nasiib darro aan leeyahay dadka reer Soomaaliland ka allabarya wada hadalladaas wax allaale wax aynu ka faa'iidnay oo aan ahayn special arrangement-kii iyo in la furay maqaam wada hadal oo two sides u dhexeeya ma jirto ay. Runtii waa waxyaabaha markii Turkiga la isugu tagay Turkiga oo ah aabaha ka xanaaqa taqriir al-masiirka dunida wax taqriir al-masiir la yidhaahaba jadwalka Turkiga uu ka xanaaqa meel la uguma jirto waayo laba qodob oo Soomaaliland labada qodobba ay wadatay oo ahaa inay aayaheeda ka tashato oo ay madax banaanideeda iyo ay taam ka yeesho iyo inay ka hadlaysay dhibaatadii iyo genocide-kii ka dhacay labadaba Turkigu wuxuu u arkaa ama ay ugu jiraan labada qodob ee uu dunida ugu necab yahay. Tusaale ahaan Turkigu wuxuu genocide-ka geystay Armenia 5 milyan buu ku dilay oo maanta caasimadeeda Armenia capital city magaalada Yerevan madxaf ku yaalla madaxyadoodii yaalaan. Tusaalaha kalena waxa weeyaan Turkigu taqriir al-masiir 20 milyan dhowr 20 milyan oo kurdiya ayuu madaxa kaga taagan yahay oo masiirkoodii diiday. BKK Cabdalla Öcalan 20 sannadood buu ayuu u xidhan yahay bikayr sharci u xidhan yahay oo inta dhala lagu soo rido lagu dhex daawadaa Istanbul iyo Ankara yacni halka bini aadan xumo laga gaaray qof bini aadan inta shabag ama dhala lagu soo rido masiirkiisa ka hadlaya in la daawado maxbuus laga dhigto 20 sannadood. Inaguna waxaynu la tagnay inuu oo ayna madeenii xarfaanta ahaa wasiiradeena xarfaanta ahaa isaga kan dhigayay nimanka garaadka badani waxay aqbaleen inay Turki wada hadalladii la tagaan. Dabadeedna hal hotel bay wada tageen la wada dejiyey. Dabadeedna kabaab intay ka dhargeen baa wixii la doono lagula hadla. Dabadeedna walaalaanu nahay haye walaalkaa maxaad uga tagaysaa siyaasadda ama political-ka wax diblomaasiyadda wax la yiraahdo walaal meel la kama soo gasho. Runtii aad baan uga xumahay wada hadalladii oo tii halkaa lagu baqtiistay. Dhibaatada inaga soo gaadhay waxay ahayd in hawadeenii la yidhaahdo hawada wada hadal laga gaadhaya raggii halkaa tagay wada hadalka inoo galay waxay hawadii waxa lagu qanciyay waxa 4 milyan sanadkiin laga qaataano 4 milyan labadiina jag dhaha hargeysana waa laga maamulaano. Maxamed Xaashi Cabdi wasiirkii waqtigaas iyo raggii meesha tagay hunguri weyn bay arrinkaasi ay gelisay qalinkay ku duugeen
wuxuu yidhi laaca aragta laaga moogtahay. Nasiib darro waxaa ahayd, nasiib darro waxaa ahayd in ay ka fikir waayaan waxa meesha ku jira. Waxaa la yidhi ninkaa xoog weyn hortaabu xanaaqa. Waxaan leeyahay arrinkaas markii qalinka lagu duugay ee la hor dhigay in Hargeysa la geeyo hawada iyo in afarta milyan min laba loo kala qaato, waxay qaateen qolada Soomaaliya heshiiska nuqulkiisii ahaa in Soomaalidu hawadoodii rabto in lagu soo celiyo. Anigu markaan ahaa xogayaha duulistii hawada xisbiga UCID, tirada laba jeer baan la xiriiray Montreal xafiiska ay ku leeyihiin ECOWA. Waxay sheegeen in tirada afar jeer ay u yimi wasiiradoodii kala dambeeyey duulistii hawada ee Soomaaliya inay Montreal yimaadeen. Soomaalilandna nin uun mar xafiis Nairobi ku yaala yimaada mooyaane aanan cidba ka haynin. Taasi waxay maanta sababtay in hawadeennii qaybo ka mid ah ama hawadeennii ay ku hameeyaan inay toos ula wada wareegaan. Dabadna ay damac ay maxayda maanta tamaniyayaanba heer ay yidhaahdaan all international flightsku waa inay marka hore Muqdisho kusoo horeeyaan si shacabkeenna ilaa xukuumaddeenu Muuse Biixi uga horeeyo ay Muqdisho uga soo degaan, oo dadna la yidhaaho diyaarada locally ha qaadaan. Runtii inkastoo aanan ogahay inaanay dhacaynin oo aanay suuragal ahayn, waan ogahay inaan hawo dhammaystiran lagu wareejin imakana dadka maamula ay yihiin dad Kenyan iyo Ethiopiana oo xafiiska qaybo ka mid a anteenada hawada qaybta soke ee hoose ee jooga hoosa inay xafiis xalane ku leeyihiin oo halkaa diyaarada ka hagaan, laakiin aan hawo dhammaystiran lagu wareejin. Waxayse ku dadaalayaan inay hawada la wada wareegaan, dabeedna ay taas sameeyaan. Waa political occupation-kii Soomaaliland lagu wadayo kale ee ahayd in xoolaha la joojiyo, ee ahayd in maxayd xajka la carqaladeeyo, ee ahayd in wax kasta caawimooyinka la carqaladeeyo. Tusaale ahaan markaa waxaan u soo jeedinayaa arrimaha wadahadallada madaxweyne meel adag baad ka istaagtay. Waan ogaa waad la socotay markii horena sidii dowladdii ka horreysay wuxuu waday raalli kamaad ahayn, laakiin gacantaada waxba kumay jirin, gacantaada waxba kumay jirin. Runtii aad iyo aad baan halkaad iska taagtay aan maxay ahaaday kugu bogaadinayaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato wadahadalladii S P L M iyo Suudaanta weyn markii ay galayeen mudda waxa la isku horfadhiyay meesha lagu qabanayo Makambaala ayay qolada S P L M lasoo taagnayd, qolada kalena waxay la taagnayd ha lagu qabto Qaahira. John Grant wuxuu diiday, oo ay saaxiib ahaayeen Xusni Mubaarak saaxiibtinimo shaqsi ay ka dhexaysay, wuxuu diiday in lagu qabto meesha la yidhaahdo Qaahira. Wuxuu yidhi saaxiibtinimadeeda, saaxiibtinimadeena khaaska iyo masiirka ummadaydu wax isku khaldamaya maaha Xusni Mubaarak. arrintaas waxay sababtay markii dambe in Kenya marti geliso oo dhexdhexaad loo arko. Nimankaasi waxay istaageen meel adag, waxay ogaadeen markay iyaga soo hordegay magaalada Niibaasho hor yimi, waxay ogaadeen in waftiga uu hoggaaminayay Cali Cismaan Daaha, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Suudaan, in lagu soo dejinayo hudheelka ay degan yihiin. Taana runtii way diideen, way ka gilgisheen. Waxay anagu nimanka hudheel la degmayno way iska diideen, laba hoteel baa la kala dejiyey. Waxay diideen in ay miiska ay dhinac hal dhinac ka soo wada jeestaan beesha caalamka maxaaday wax mediator garanaysana inay adeeba xugmaayo dhinac ka soo jeesato. Waxay diideen wax kastoo dabaca waxa loo soo dhigay ama lagu yidhi gala wax la yidhaahdo constitutional agreement, heshiis dastuuriya gala ra-iisul wasaare ha laydin abuuro cusub, diintiina sida doontaan u caabuda, wasiirada 8 wasiir qaata, 19 wasiir ay leedahay South Sudan, ay leedahay Sudan qaata 8 wasiir. Arrimahaas oo dhan way diideen, waxay yidhaahdeen masiirka iyaga oo aanu meel ku hubsanno mooyaane gorgortan meel soka ah ma yeelino. Waxay diideen wadahadalka in meeqaam hoose laga bilaabo. Aakhirkii waa tii ay sababtay in afti laga qaado. Waqti muddo waxay istaageen markii conditionska qolada Suudaanta waqooyi ama Khartuum laga maamula waxay istaageen 10 sano, iyaguna waxay istaageen 4 sano. Waxay noqotay qoladii dhexdhexaadintu inay 6 sano isugu keento, 5 sano iyo badh meelaha isugu keento. Arrintaasi waa tii sababtay inay Suudaan dal xor ah oo madax bannaan u qaramada midoobay ka mid noqoto.
soomaalidu waxay tiraahdaa lax walba shilalka isdhigtaa baa lagu qalaa. Wadahadalladii hore nimanaan xilka siyaasadeed ahayn baa ku ciyaaray. Adigana waxaan ku rajaynayaa halka aad ka istaagtay iyo halka adagba wixii masiirka ummadda inaad ka istaagi doonto. Waxaan ku dardaarmayaa guddiga uu soo magacaabay Farmaajo, aan aniguna ka hadlay, adiguna aad ka hadashay. Guddigaasi waa sida aynu isla fahnay ama dad badan oo aqoonyahanka Soomaalilandi ay fahmeen. Waxaan anigu ogahay meelo badan iyo xidhiidho badan iyo xogo badan oo beesha caalamka ku xidhiidha ama ku taxalluqaa. Wadahadalku waa qasab uu dhacayaa, wuxuuna waxaa loo baahan yahay adkaysigeeda iyo raggeedii ka midha dhalin lahaa oo aan inala amban sidii ku inala ambaday 2012-kii inaad madaxweyne u xusho. waxaa loo baahan yahay ajendayaashaynu la tegaynaa inay kuwa cadcad noqdaan. waxaa loo baahan yahay in ay arrinkeenu noqdo arrin aad ka midha dhaliso. waxaan kuu rajaynayaa inaad halkii uu maray ama ay ku suntameen Ibrahim Ragoofagii Kosovo xorriyadeeda dhaliyey, Isiasa Fawarqiga Eritrea, John Gran iyo Salva Kiir South Sudan ku maxaa ku suntan xorriyadoodii, Shanana Gasmau oo ku suntan xorriyadda East Timor, inaad halkoodii oo kale aad istaagto. waxaan kugu ogahay inaad tahay nin dalkan usoo halgamay, dhiiggiisa usoo qubay. maantana waxaan kugu ogahay inaad tahay nin maskax ahaan iyo caafimaad ahaan iyo aragti ahaan intaba aan kugu tuhmayo damiir fayow oo ka midha dhalin kara qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. taasina waa arrinka wadahadallada.